anagoo ka xildhibaan ahaan runtii waxaan ka shaqeyn doonaa si aanu wadankan carqalad u gelin labaiuu madawenkursigakata idinku waxaan ahayn maamuska xayuubin amaba inaad madaxweynaha awoodiina xildhibaannimo ugu hanjabtaan ma haysaan miya waxaad moodaa warqadaa uu qoray madaxweynuhu in ayynw ka noqonayso in wadankansomalila burburkiisa iyo dhibatadiisainaw ka noqonyso haddii madaxweynaha ay ku jirto in qarankan badbaadadiis ama uu somalilan qarannimadeedu inukmadaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta dib ugu soo celiyey golaha guurtida somalilan xeerarkii doorashooyinka isku sidkan ee somalilan kuwaasi oo la filayo in sanadkan ay ka qabsoomaan somalilan haddaba soo celintaasii madaxweynuhu golaha guurtida ku soo celiyey ayaa waxay ka dhalatay kadib markii guddoomiyaha golaha guurtida somalilan salebaan maxamuud aadan uu dalbaday in xeerkaasi oui, oo dhanka madaxweynaha gaadhay dib loogu soo celiyo golaha guurtida kadib markii cod aklabiyad ah ay golaha wakiilada somalilan ay ku ansixiyeen wax kabeddel ay xeerarkaasi ku sameeyeen markii hore golaha guurtida somalilan soo celinta uu madaxweyne biixi ku soo celiyey golaha guurtida somalilan ayaa waxa si weyn uga gadooday xisbiyada mucaaridka ee somalilan kuwaasi oo iyagu doonayay in sidaasi uu ku dhaqan galo xeerka ansixiyeen labada gole baarlamaan haddaba waxaa igula sugan stuudiyoga k f midia t v ee magaalada hargeysa xildhibaan mubaarik muuse ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan n xildhibaan marka hore waan ku soo dhaweynayaa ان يعني مرلبات كا مدحوينها سومالي لان موسبيحي وحا او ديبو سعلي اما كان دور شوينكا اسكوسيد شوين كان سومالي لان حير افر يو يو بل كوارن آه بسم الله الرحمن الرحيم آه سعلينتا مدحوين الرومتي آه وحي اسكا احيد وحا لفلي وايو رومتي انبضان بي لما يريستي in badanbaa maratay abaa xukuumada saarnaa in xeerkan la dhammaystiro adii harciga loo eego runtii labada gol marlinba wasgu celiyaan adaeyn antsabab uu runtii u celiyey xeerkaas ma jirto dastuurka somalilan buu cuskaday wle adi golaha guurtidu ogolaan aa golaa guurtida xeerkaa oru kasoo gudbay waxay wax ka bedeleway kasoo bedeleen markii horena golaha wakiilada usoo gudbiyey marka maanta in golaha gortidu hadana laydhao dib ha loogu celiyo oo waxbay diideent argut in de harcigii wadnka lagu ciyaariyo sidii doono loo dhigayo aritaa rntiwa ntaielayaableb nootay waa aga ly madaweynha doorahooyink dhibaato badanb wadnkugeysteen inuu maanta dee caqli lagu shaqeeyo

xeerka waxa usoo gubdiya golaha wakiilada marka inuu yihaaho golaha guurtiidu kumay qancinawaabt golaawakiiladgolguurdib eaoladilddabuleyaay golaa wakiilladu ka celin karawohan karaa qodobka dastuuriga iyowaxaaskahorimanaya haday jirto waaan inmaamada somalila kuia eg inqodob dastuuri a ka horyimaadeen laakiin dee xeerka waxa u soo gudbiyey golaha wakiilada golaha wakiiladuu ka qabtay hadday wax ishuu jiraan inuu dee golaha wakiillada ku soo celiyahayd

koley xildhibaanada golaha wakiiladu waxay u dhaarsae qarankan in ay badbaadadiisarcigiis iyodewanaaii aeahadii madaxweynaha ay ku jirto in qarankan badbaadadiis ama somaliland qarannimadeedu inuu xilkiisa ku waayo deaariwaajihseyeee aritaade waa la hadaa lakin ilaaimi waay golaha wakiiladu maanta si rasmia ugu dhaqaaqeen amaihaahen madaxweynaha mooshinkaasaan ku keenaynaa ama arintaasa so weli heerkaas may gaarsanayn ummadu waxay runtii weli naawilaysaa inuu madaxweynaha somalilan in uu dalkan u dee badbaadadiis ay ku jirto odayaalbaa runtii taloyin fara badan soo jeediyey xeerkan muddo badan baa laysla wareegayy waa laga soo shaqeeyey maanta waxaa loo baahnaa caqli in lagaga baxo arintanii haddii ay wadanka ay noqoto dhibaatadiisu in mar walba wi ay noqoto dibu dhac iyo maragta wati lumis dee wadanka dhibaatooyinbuu gelinaa digarkyberigii hore dhibaatooyinka inagu soo dhacayoo dhan dee talaa lagaga gudbay waaaloobaahay madaxweynuhu in uu talo wanaagsan keeno qarankan sidaa laguma sii wadi karaonagugolaha wakiiladu runtii wadankan dee burburkiisa kama talinayno laakiin waxaanu ka talinayna wadankan in caqli lagu wado cliad waga de ta meel noo taala in aanu isu nimaadno wada tashano wixii qarankan saxo aanu aragno ina xaqu yihiin datuurni wa samayn karna ama tala xayubin ha noqoto ama harci a noqoto de wxii aan xaq u leenahay xildhimaano ama dastuurka uu jidaynayo xildhibaanada xaq bay ley inay sameeyaan marka arintaas waa talo meelna taalo oo laysga yimaado hadii lahayhaa iad oan kartamarka madaxweyne muuse xeerkan dib ugu soo celiyey oo isagu shasiyan wuu doonayaa in xeerkan mar kale ay guurtid ugadoodoumada somalilan oo dhan berigii horena madaxweynuhu markuu doorashadii qaban waayay dareenka shacabka reer somalilan qof yarii qof weynba waxay dareensanaan madaxweynuhu inaanuu doonan inuu doorasho wadanka ka qabto muddokordhin doonayo iminkana runtii dareenkaasa umado dhan ku jirtaa inu madaxweynuhu aanu doonan wadankan doorasho inuu ka qabto adndadka dareensiiyey inaanu doonan inuu kursigan ka dego u weli rabo inuu kusii fadhiyo aarrtxiibano adwax walba oo imaada ati baataaadimudo dheer laga warwareega di mudo dheer kabacdi iyadoon wadankan aanay dhibaatooyin ka dhacin Mm -hmm. ogutiu kordiya madawenaha laba sanadood madaxweynuhuna taa kaga bedshay an sanadood iyagorhiladuunu la yaabo in golayaashii ugu sareeya wadanka ay ka midihiin golaha gurtida iyo madaxweynuhu in ayiska noqdaan sidii dad kushaqaynaa business i koring ku kordhinaa oo aan loo tuanba qaranka dhibaatooyinka wadanka ka jira dimuqraadiyaddii somaliland ictiraafkii aanu raadinaynay haddii war gudihiisii buuq ka taagan yahay aanay dadku raalli ka ahayn waxaa ka socda ummadda reer somaliland maanta waxay naawaleysay horumar waxaynaawaleysay ictiraaf soomaah wixiiba dib u dhaceen wixiiba ay fogaadeen maanta de waxa weyaan doorashooyinka haddaan waqtigeeda lagu qaban

waxay dowr bidday in arinta laascaanood n dagaal ku xelida adiga ogaa ciidamadeenu in badan bay joogeen goojade sabab maantauga soo baxeno ciidamadenu jabkii kudhacay ilaanumadaa masuulweli xuumadu kamay aumadii ilahaoo dhanbaa somaliland ku cambaareysaarintaa dad shicba ku dhintay laascaanood somaliland ciidamo badan ayaa ka dhintay sababta ay ciidankeenu uga soo baxay gooja ade oo ciidamadii qaranku aada ogtahay inay jab farabadan ku dhaceen oo boqolaal la xiday boqolaal ku dhinteen ilaa iminka xukuumadda jawaabamahayso waxaad moodaa xukuumadda qorshaheedu inaanay qorsho saxsanayn inanahan meel alla meela talada ka qaadanayso eo cidda la talinaysaa xukuumada lama garanayo maanta gobol dhan oo sool oo inaga baxo somaliland ka tirsan oaan ognahay gobolkaasu somaliland xuduuddeediibu ka jiraa dadka reer scaanood dad fogmayhayn hadana maanta xukuumadda reer somaliland ay runtii dee wax allo waxay ka qabatay xataa dadaal ma jirto waxaad moodaaba gobolkiina faraha o ka baxay oo ay ka quusatayba laascaanood iyadoo taa samaysa xukuumaddii oo hadana doorashooyinkii gudaha qaban waayey oo hadana dhaqaalihii wadanku aad ogtahay inuu hoos sidaa u dhacay oo aad ogtahay in meel walba oo somaliland ay wax ka rajeynaysayba inay baabaaga oo iminkana arin kale ay taagan tahay oo ah arintaa dp world o aan la garanyn qorshahaas siduu socon doono iyo aan cidna lagala tashan aan xataa a xukuumadd aanay soo baldhigin heshiiskaas noocu yahay deedhibaatooyinkaasoo somalilandna waxay u baahnayd in dee wadatashi ayay arimaha kaga bixi jirtay waxaad moodaa xukuumadda kulmiya inay intay taladii ku fashilantay ay mar walba dhinac u cararayso

iyadoo siday odayaasha bergto bariga runti mark arkeendee wadnk inuu xaalad y ku jiro oo dhibaato farbadan ku jirto oo ay wadanku noday wadanxiisad dagaa io dat asocotddibmadasoo d madaxwenhu doorashada qabto xerarkana la ansixiyo ea waalas saabaa l ata abadi galo wabay kusoo korkordhiyeen waa wxaweyan sharcigiibuu maray maanta hadana stak in lagula noqdo meeshii kowaade ahayd xeerarka oo boyntkii ugu horeeyaba la dhaafi waayo taas mahawtadoorashadi sideba usocons hadii madaxweynuhu uu hirgelin waayo oo xeerkii isagayim golaha guurtdwd aragten gudoomiy golaa guurtdm marku tv ka adlay dew erkaasunaga baxay oo sidaasn ku socdaybidi adana maalinti labaad adiga arkay rushar baa ku yimi in golaha guurteeda lagu soo celiyo waxaad mooddaa xukuumaddu inay faragelin fara badan ku leedo aanay rabin doorashadu ina sideedii u socoto xildhibaan dadka qaar waay leyhiarintani dad shacabka qaar aada bay uga gadoodsan yihin oo ay uga caaysan yihiin sida ay waxu socdaan maxay arintani ku hegi kartaa shacabka somalilan awal arintaa uu maanta madaxweynuhu sameeyey warqadaa qoray si fudud buu qoro uu ku degdegay waayo sometimes waxaa dhici karta degdegayaau sameeyey iyo aan dareenka in arintaas si yaroo fudud madanqaatayqaraar fududow alwaddoonoinuka amaynkaro oadoonsgajnkaro arintaa waxaad moodaa madaxweynuhu inuu si yaroo fududatadqradandtamad farabadano somala ereysen doorashdoona waamooda warqadaa uu qoray madaxweynuhu in ay yan ow ka noqonayso i somalila burburkiisaodibaatdiin wk noonohadii wadanka madaxweynuhu u noqdo ninka burburka iyo hogaaminta inaa wadan aanu ka dambeyn wax laga aqbalay maha anaguo k xildhimaan ahaan w wa fudud madaxwenunwadnken inuu sa ahado aa dibaatoomadaxwenuhu labada isaga fudud ka tago meshxid rj mar hadii uu madaxweynuhu ay mar walba talaabadu qaadaya ay wadankan horumarkiisa carqalad ku noqonayso waxaa la qaatay madaxweyneu marka inuu xilka iskaga tagaa labada laqaata annagoo ka xildhibaan ahaan runtii waxaan ka shaqeyn doonaa si aanu wadankan carqalad u gelin labad inuu madaxweynaha kursiga ka tagasa fuduyxildhibaanada qaar waxay leeyihiin tusaale ahaan awoodaha aad sheega sida ahaa in aad keenaysaan maamus ka xayuubin

waxaa loo baahay madaxweynuhu talada wadanka dee keligii kama go-o wadanka waa lawadaley soma waaloobaha wax walba oo wadankan ka jira inaanu madawenuhu keligiisuan ku dhaaamadat agusoo dortaadiiwiuma aldanyiiin d ka joogsailiban maay markaa noqon kartatiijada ka dalnkatidawusodaan oo aad adgu ku talin lahayd oood aaaqib farbadan ba ka dhalan kara waxaa ka dhalan karaa dee waynu ognahay dhibaatooyinkiina soo maray wadanka somaaliland midnimuu baahanya awol dadkumamidaysna xukuumadan dadkii way sii kala fogeysa waxa loo bahanyahay haday ummaddu saawiku sii kala fogaato oo wadankan uu madaxweynuhu yidhaaho

waxay samaysay in ay maanta dad madaniya la hubeeyo waxyaalaha wadanka ka qaldan ee runtii n aad u diidannahay in dad shicib mntina hubiwaxa loo baahnaa dadka hcib ina hicib adaan laakiin maanta cid walba mark hubka qaadato hadhotyaakadhigaa sideebe marka ukuumaddu wa maamuli kartaa anaguna ka mucdaaama ka xilhibaanahaan dee wadanku haduu burburo xageebaad xukumaysa wadankan loo baanaa in la burburiyo waxaa loo baahan yahay in runtii go-aano adag laga qaato oo badbaadina sidii wadanka loo badbaadin lahaa xukuumadduna ay runtii mucaaradka iyo golayaasha iyo shacabkaba dhagaysato